لو ما انتو حالك الربا دولة دينا وهيلسين نحا وهيلينيسين واحد ظلمي او يسمينيس وهيلي ادمري انا اذا مواقفتي عاد اذا مقاشين وامن سنة من الدين شغل انا اين امن سنة رقم كودي سيدة اولا رقم يانا انا ان ادوى امن سنة شرع عدد الاسلام كأنا ملك وافق سنين حانتي دو امد شرع درهي قاطة دي قوي شرع درهي قو داديا عدد ما اندو اعطي الحياة كدقي يحب الدنيا كدقي مال اي اي كسامح يسو اي دين تكو اقوشها هاي مؤقين انك انا انا قد اهددك واي دقي سنين لكن انا عريك الاحظان اي دادك كسي دقي سي اقوين لان دادك واي اقوين منبعي سورس دي دين تا انا انا عريك تيه واي اقوين هي لقرصون هي لما هي لقرصون هي لما دقالك عقيدة دا هاي ومشيق هاي واي دولد اوهي لميسان حاسشق اوهي لميسان ومدان لباتن كان مليون الصومالي ده إن عز يا كرامة الدنيا ده كركيه كون غرالان آخر نوال بس وحو تعبدو ولا تجي جاي لكن الدنيا أنت جوان وما عن صومالي أي وطن وعلن كاس دولة صومالي نلليها يا رمينا الدنيا كركيه هو نغير يرى شرف يا كرامة كون غر أنا شرف يا كرامة كون غران ده كصوماليات ومرك وحن سكو هيسان أنا مك جورجي سكو ما هيسان أنا جورجي سكو ما هيسان لباتن كان مليون الصومالي ده ayaan isku haysanaa ee boqolkiiba boqol muslimiinta mujsimiinta ee masaajidka subaxii wada kalayso waaye waxaan isku haysanaa nimankaasi marka annaga banaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahanahay nimankaana banaanku isugu istaagtiinaan rabaa oo shir la qabto la yiraahdo nimankan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan wixii magacii kala doonaan hala baxaan laakiin diin ma aha نفس الوقت يدي الوالد جوا وانا كهذا الشيء ما اوجه اذا ما نجع له وهذا دي اي اي تلدو تاي انت نان ماشي فد المتكين ما نور عليهن ما انت ما نور عليهن هذه لا صور سناي شق بشير دي ما انت اي فرصه اي الكران اما اي هلان ان قورتك غوينا هنا اوغنا واسكو دايين وانا اسكو دي دونا وانا ودون لكن ما حكى اصله ولو كنتم في بروج مشيده يعني تاسك اصله meel kasto ku laabta iyo dad aamusta iyo hadaad guriga isku soo xirtay iyo waa un maalintaadi yaa tagaysaa dadkuna inay dhiiradaan waxa uu waraad keenay arkaan u shaqtay dadka qof walba maalin soo dhimanaya baasaasiin ha raacin ha diinin dadka dowladda dagaal ay kula jirtaa nimankaas mabda'aas dhibka badan in laga tanzuliyo dadka aan rabnaa nimankaas hadii ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana waxaan rabnaa ebediyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin inaan meel dhigno siyaasadeeda ka shaqeyno dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo kunkun u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano wixii aan heli jirnaan helayna wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan waa soo aragnay waa soo taabannay in aanayna anfacayn wixii wax ka duwanaan rabnaa wax ka duwan si aan u hadno si ka duwan inaan u dhaqanno waay si ka duwan inaan u dhaqanno waay horta maskaxdeenaba annaga horta isbeddel haddaa rabtida isbeddelku inuu adigaa soo bilowdaa qaabkaa u warrami jirtay saa dadku wax ugu sheegi jirtay wixii waa inaa waa inaa wax ka bedeshaa haddii kale isbeddel ma imaanayo marka ilaahay idinka soo waato arrintaas waxaan idinka baahannahay garab istaaggaas inaad jidka banaanka usoo istaagtiin banaanka inla soo istaag waa u taagantihiin booda laga sii dhigo lasii xoojiyo lasii adkayo lasii ballaariyo arrimaha